wasiir ka-xugeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda jubbaland aadan axmed xaaji oo la hadlay warbaahinta dowladda jubbaland ayaa ka hadlay xaaladaha amni iyo howlgallada lagu ciribtarayo khabaariijta ee ay wadaan ciidamada jubbaland eyo kuwa xoogga dalka wasiirka ayaa sheegay in laamaha ammaanka dowladda jubbaland ay guulo waaweyn ka gaareen la dagaalanka arargixisada iyo fashilinta dhagarta ay u maleegaan shacabka soomaaliyeed wasiir ka-xogeenka wasaaradda amniga gudaha jubbaland ayaa sidoo kale xusay in dowladda jubbaland ay u diyaargarowday wejiga labaad ee la dagaalanka khawaariijta oo dhowaan ka bilaaban doona degaanada jubbaland kulamada amni oo is-dabajooga ayaa maalmaha socday waxayna u socdeyna waa diyaargarooga iyo dardargelinta amniga dalka sidii wax looga qaban lahaa howlaha khawaariijta iyo dhammaan maxay ahaydey insha llahu tacaalaa n argagixisada goobaha ay ku dhuumaaleysato iyo waxyaabaha iyagu maaragtay nn sidii loogu hortegi lahaa argixisadu waada ogtahay abartooda aada bay u liidataa waxyaabaha keliya hadda ay kusoo hareen waa inay qaraxya fuliyaan si marka qaraxyada iyo dhibaatooyinka dadka aysan ugu geysanin ayaa looga hortagayay amniga meel kasta oo deegaanada jubbaland kamid ah howlgalada way ka socon doonaan waa laga howlgali doonaa hadii ilaahadm kulamada dhammaan waxaa ka qeybgalay cid kasta oo xaaladaha amniga dalka wax kule ay kamid tahay ciidamada jubbaland ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ciidamada admis ee nala jooga dalka eehowlgalka u jooga way ka qeyb galeen dhammaantood cid kasta oo ay qusaysay waa ay ka qeyb galeen diyaar garowgana waxaan isleeyahay waa kii u dambeeyay ee shabaab lagu ceribtiri lahaa adiyualadmu waxaanan leenahay degniintii udambeysana waan udiraynaa dhalinyarada al-shabaab ee la kalday inay soo isi soo dhiibaan inay isi soo dhiibaan xeryaha ciidamada ay yimaadaan xiriirka ay lasoo sameeyaan hay-adaha amniga ay la soo xiriiraan aisusoo dhiibaan cid kasta oo shabaaba oo isusoo dhiibta qorshayaal baan usamaynay qorsheyaasha iyada ah yy mari doonaan cid la dhibaateynay o si gaar loo dhibaatysodhbjubaland diyar baytahay waay kamid tahay ciidamada dalka soomaaliya taladana dowlada soomaaliya ay la leedahay saay tahay jubbaland maanta meel kasta oo ciidamadeedu hadii ay atmis dalka soomaaliya oo dhan kawada baxdo jubbaland waxay haysataa ciidama iyada ku filan oo isku difaaci karto wayna u diyaargaroobi kartaa taana waxay kala mid tahay dhammaan dalka soomaaliya wax walba oo maxay ahaydey n meel kasto ay e ka baxaan ciidamada atmis waxaan isleenahay ciidamada jubbaland way ut way u diyaarsan yihiin inay la wareegaan meelo badan oo ka mid a haddana iyaga keligood baa jooga أتمس لما جوكتو عيد كلا لما جوكتو عيد ما أجاني مرة لما جوكتو وين الدفاعان وين الدفاع عن دونا نديلاي أنا عبد شوف شو بلان تيفي سمايل